وسيرك وسر الدقاديد كي دول استعود حكومة الفدرال كصومالية مدن محمد عبد الله سلاط أمار وهي أنا قسمها جود وسر الدقاديد كا مدن علي قعل جابو ماريها يدو دول سريت كصومالية أحمد معالي حسن يا ماريها قرن كديار ذا عاصمة دا صومالية دا عبد أشكر ياسيد دير لوجوس لوي مانتي دك مدا عبد واقع وسير أماري وفد جاهل السعودية أيوي مدا عبد واقع قب جل كا دا فرك مانتي لو سمني اسمها لامي لوجود سيو قرن كديار ذا عبد واقع gudoomiyaha maamulka degmada Cawdaq Mahad Umar Cilmi maareeyaha garoonka diyaaradaha Cawdaq Cabdiqaadir Faarax iyo ugaaska beesha sida ugaasa Maxamed ugaas Axmeda aan ugu mahadcelinaynaa miisaanka iyo culayska ay leeyihiin iyo waqtigooda ay bixiyeen si deegaankaas barnaamijkaas ugu hirgalo een barnaamijka halka uu marayo waxa soo gaarsiiyay runtii iskutashiga bulshada een degan Cawdaq iyo dadka u dhashay oo banaanka jira waxaan ka rabnaa maadaama oo wasiirki maanta uu nala joogo waxaan ka rabnaa dhameystirka garoonka inuu nala dhameystiro waxaan rabnaa inaan bilowno aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa imaanshaha aad noo timaadeen oo aad daahfurka elboorka aad nagala soo qayb gasheen wasiirka iyo waftigiisaba iyo dowlad federaalkaba intaba aan fariin u dirno oo aan niraano haddii kulli meel fiican ma soo gaarsiinay inta kaloo dhimanna nagala qayb qaata سنتر عبد واحد علمي عمر دي سدوا كل وسيرك وسرد قاديد كي دول السهودة دولت قبلت كقل مدوك مدن عبد الله علي أحمد أي كسر ويا عوضا قا وفدقوا هجا من يي وسيرك وسرد قاديد كي دول السهودة أي ما عبد واحد قبس تي أي كم معنا بدن كنا قيمة بدن كنا تبر تي بدن سوت هاي أذو وح أي كيران أنا قف كعير هبي وحلو كعية والغية بقى لجهله لكن قف اللي سي وح كعير كنا هاي أذو ما بحس idan kaga mahadcelinayno wuxuu ahaa anagii wax qabsanay DRC gacan la siisay dowlo iyo wasiiro kaalay oo gacan la siiya yabooha iyo yeeritaanka shacabku kaasu aha ugu dambeyna wasiirka wasaaradda gaadiidka ee dowlad saawada xukuumadda federaalka Soomaaliya madana maxamed abdullahi salaad oomar ayaa daafray barnaamijka dhismaha laamiga degmada tani cabud waqa waxaan runtii doonayaa inaan mahad u celiyo gudiga iyo inta is soo xilqaantay ee airportkan wax ka soo dhistay ayaan runtii rabaa inaan aad ugu mahadceliyo airportka markaan ka soo dagay inagoo hawada saaran ayaa waxaan iri inta uu la egyahay fansiga inta lagu soo xiray sidoo axmed sheegay ayaan ka wada hadal laakiin markii labaad aan soo dhawaanay waxaan ka hadlaynay gaariga dabdamiska iyo qalabka idin yaal oo aan garanayna qiimahooda intay ku fadhiyaan iyo sida ay qaali u yihiin waxa inoo muuqata in dadku ay isxilqaameen innaga dowlad ahaan inta dhiman ee aan innaga dhameystiri karno garabkiina ayaan taaganahay diyaar ayaan u nahay haddii ilaahay idmo waxaan rajaynayaa in airportkan uu noqdo airportada caalamiga ah ee ka jira Soomaaliya inuu ka mid noqdo mar dhow haddii ilaahay ka raali noqdo midda ugu weyneed mashruuceena uu inoo furan yahay dhismihii airportku inoo furan yahay insha Allah ياسر عبد اللطيف محمد تي في عالمي جاهي سار تي في عبد واقع